waxaanu wanaagsan daawadeen meel walbo aad joogtid ku soo dhowow qaybta xigta ee sheekada ku saabsan kun habeen iyo habeen alfa leyl waleyl waxaa tarjumay saaxiibkii cabdiraxmaan xasan anteeno anigoo marcadda ayaa kula socodsiinaya marcadda t v ayaad ka daawanaysaa waan la tacajubnay qofkaani xilligaana qur-aanka akhrinaya qofka uu yahay waxaan soo raacnay codkii macaanaa kadibna waxaan soo galay qolkii uu codka ka baxaya mise waxaa dhex fadhiya wiil aad u qurux badan wejigiisana uu ifayo sidii dayaxa oo kale markaas ayaan kadib waxaan arkay isaga waan salaamay salaantii wuu iga qaaday kadibna waxaan ku yidhi ilaah baan kugu dhaariya waxaad ii sheegtaa siday wax u jiraan iyo dadka magaaladaani waxa ku dhacay markaas ayaa wuxuu ugu yidhi adiga waxaad ii sheegtaa sidaad halkaani ku timid waan uga sheekeeyey qisadaydii iyo siday wax u dhaceen kadibna waxaan ku dhahay waxaad ii sheegtaa adigana qisadaada iyo qisada magaaladan wuxuu ugu yidhi magaaladan aad u jeedid waxaa xukumi jira aabbahay waxaana ay ahaayeen dadka ku nool dad majuus ah oo dabka caabuda kadibna markii aan aniga aan dhashay ayaa wuxuu aabbahay uu ii geeyey islaan waayeel ah oo dadka wax barta si ay aniga wax ii barto islaantii waayeelka ahayd waxay ahayd haweenee muslimada laakiin waa ay qarsan jirtay oo aabbahay ma uusan ogeyn markii la iigeeyey ayaa waxay i bartay diinka qur-aanka iyo sunnada waxaana igu tiray aabbahay ka qari sidii ayaana kaga qariyey muddo kadibna islaantii waa ay geeriyootay kadibna waxaa dhacday maalin iyada oo la wada jooga ayay magaaladii halmar gariirtay waxaana dhawaaqay dhawaaq dadka uga digaya caabudista asnaamta iyo sidoo kale dabka kadibna waxaa dadkii ay u yimaadeen aabbahay balse waxa uu ku yidhi diintiinna waxaas ha uga tegiinina ayagiina hadalkii ayay yeeleen waxay sheekaday noo joogtay qaybtii hore markii boqorkii uu yidhi dadkiisa yaana dhegjalaq loo siinin waxa aad maqashaan ee ka digtoonaada diintiinana ku dhaganaada qaybtaana waxay ku bilaabanaysaa wiilkii ayaa hadalkii qaatay oo waxa uu yidhi muddo markii ay ka soo wareegatay dadkii magaalada ku noolaa fasahaadkoodii ayaa batay maalinba maalinta ka dambaysana cadaabtii alle ayaa ku imaanaysay waxaana dhammaantood ay isku beddeleen sida aad aragtaan aniga oo keliya ayaana ka badbaaday wixii maalintaasi ka dambeeya waxaan soon salaad iyo qur-aan akhris aanan ahayn ma aanan wadin waxaan halkaani aan ku dareemay cidla daran qof aan weheshado xitaa ma aysan jirin sidaasi daraaddeed qur-aanka iyo salaada iyo soonka ayaa wehel ii ahaa markaas ayaa waxay ku tiri gabadhii ma ii raacaysaa magaalada baqdaad si halkaasi culimmada joogto aan uga bandhigno anigana aan kuu noqdo jaariyadaada inkastoo aan ahay sayidada qoomkayga islamarkaana ay hoos imaadaan shaqaale badan iyo addoommo waxaana xeebta jasiiradda iigu diyaarsan markab ganacsi wada halkaanna qadarta ayaa nagu soo tuurtay sidaan ugu qancinaya inuuna soo raaco ayuu markii dambe ogolaaday inuuna soo raaco habeenkii 18aad maxaa dhacay markuu wiilkii uu ogolaaday hadalkayga ayaan aad u farxay waana isi soo raacnay ilaa aan ka imaano kooxdaydii oo sidii ay inoo raadinayeen daalay markii ay i wareysteenna waxaan uga sheekeeyey qisada dhacday iyo xaalka magaaladan aadna ayay ula yaabeen dhibka dhacay wuxuu yahay gabdhihii walaalahayga ahaa markii ay arkeen wiilka ila socdo quruxdiisa iyo inuu yahay wiil aad u fiican ayay i xasdeen iyagoo aad u xumaa anigana dhankayga wiilkii aad ayaan u jeclaaday waxaan sugnay inta dabaylaha iska bedelayaan kadib markii dabaylihii ay isbeddeleen oo la bixi rabay waxaa ii imaatay gabadhihii walaalahayga ahaa mid ka mid a waxaana ay gabadhihii ay ugu yidhaahdeen wiilkaani maxaad ka rabtaa inaad ku samayso waxaan ugu jawaabay in aan doonayo in ninkayga uu noqdo oo aan guursado noloshana isaga uu filan yahay idinkana waxaan idiin rajaynayaa wixii hanti ah inaad qaadataan markaas ayay iga ogolaadeen balse waxay weli ka xumaayeen in wiilkaasi quruxda badan aan aniga soo helay kadibna shaydaan ayaa u qurxiya naftooda waxyaaba xunxunna way ku tashadeen inay iga takallusaan aniga iyo wiilkaba kadib markii habeenkii dambe la gaarayaa waxaa dhacday annaga oo badda dhexdeeda ku jirna baqdaadna kaabiga ku hayna in ay aniga oo hurda iyo wiilkii inta ay noo imaadeen badda ay nagu tuureen nasiib xumo wiilka dabaal ma uusan aqoonin isla meeshii ayuu ku geeriyooday laakiin nasiib aniga ayaa yeeshay oo waxaan aad u helay in aan qabsado jab ama qayb alwaaxa ka mid ah oo sida ay hiriirka badda ay ii wadeen markii dambe meel xeeba ayay igu soo tuureen aniga oo nacsan aadna u yaaban kana xun falka ay walaalahaygii ay ku kaceen ayaa waxaa dhacday inaan arkay abeeso dhaawac daran uu ku yaallo oo soo ordaysa oo daal badan uu ka muuqdo waxaana bursanayay mas aad u weyn abeesadaasi aniga abeesadii ayaan u naxay waxaana go'aansaday in aan caawiyo kadibna dhagax weyn inta aan soo qaatay ayaan maskii madaxa ugu dhiftay halkii ayuuna isagii ku dhintay
kadib markii abeesadii aan badbaaday ayaa meel aan isku tuuray oo aan iska seexday maadaama aan aad u daalanaa. Cabaar markii aan hurdaya ayaan soo kacay, balse waxaan arkay gabar aad u qurux badan oo agteyda fadhida. Markii aan arkay ayaan xishood yar aan dareemay, waana weydiiyey qofka ay tahay, balse waxay igu tiri, ilowsha dhowida, aniga waxaan ahay abeesadii aad badbaadisay, waxaana aan ahay jinni. Maskii ibursanayana wuxuu ahaa jinni cadowgayga ah, haddii aan adiga ibadbaadin lahaynna maskaasi waa uu idili lahaa. Laakiin waxaad ogaataa inaan soo ogaada waxa ay walaalahaaga ay kugu sameeyeen, sidaas daraaddeedna waxaan go'aansaday inaan ciqaabo aniga oo ka dhiga laba ey, waxaana kuu soo celiya hantidaadii iyo sidoo kale markabkaadii. Allana ayaan ugu dhaaranayaa in haddii aadan maalin kastaa aadan garaacin, aan inta aan kuu imaado sidooda oo kale kaa dhigi doono, waayo falka ay ku kaceen ma ahan mid loo dulqaadan karayo. Markaas ayaan waxaan fiiriyey xeebtii, mise waaba markabkaygii halkii ayaana ka soo baxay. Wixii maalintaasi ka dambeeya maalin kasta waan garaacayaa, waana taas sheekadayda. Khaliifkii mu'miniinta markii uu maqlay hadalkii gabadha koowaad aad ayuu ula tacajubay. Markaas ayaa wuxuu ku yidhi, gabadhii labaad, adigana muxuu yahay xaalkaada oo ushaan korkaada ku taallo maxay tahay? Gabadhii xigta ayaa markaasi waxay tiri, khaliifkii mu'miniintow, aniga waxaan aabbihii aan ka dhexlay lacag aad u fara badan, kadibna waan guursaday. Muddo markii aan isqabna ninkii ayaa ninkaygii uu iga geeriyooday, balse isagana waxaan ka dhexlay lacag kale oo aad u badan. Maalintii xigta waxaana aniga oo gurigayga iska dhex jooga ii timid islaan waayeel ah oo duruuf iyo diifi ay ka muuqato. Haddii aad xaaladdeeda aad aragtidna aad u beer jileecaysid, waxa ay igu tiri, gabadhaydiiyey waxaa ila joogta gabar aan agoonnimo ku soo koriyey, maantana waa arooskeeda, halkaanina qof i qiimeynayso oo arooskeeda igala soo qayb gasho kama aanan helinee. Ee waxaan kugu duceynayaa gabadhaydiiyey inaad arooskeeda aad ii timaado. Markii hadalkaasi ay tiri, xaaladdeediina aan arka ayaan u beer jileecay, waan ka ogolaaday, waxaana ku iri, caawa fiidkii ayaan kuu imaanayaa. Habeenkii markii la gaaray ayaa dhowr jaariyadood aan sii watay, inta aan labistay ayaan halkii aan ka baxnay. Markii gurigii aan tagnay waxaan la yaabnay qaabka u dhisnaa quruxdiisa. Waa gurigi isaga oo dhan lagu sharxay xariir iyo wax kasta oo qurux badan. Run ahaantiina guriga aan filayay iyo midkii aan u tagnay isma uusan lahayn. Aniga oo yaaban ayaan waxaan gurigii aan galay, kadibna gudaha markii naloo sii gudbiyey muddo yar kadib waxaa ii soo gashay gabar aad u qurux badan, waxaana igu tiri, ku soo dhowow gurigeenna. Markaas ayaan gabadhii aan wareystay, waxaana igu tiri, haddii aan runta kuu sheego islaanta halkaani kaa wacday, walaalkayga ayaa kuu soo diray, runtii markii igu horreysay ee uu ku arka ayuu ku jeclaaday, wuxuu doonayaa inuu ku guursado, sidaasi daraaddeed ayuuna islaantii duqda ahayd ama waayeelka ahayd uu kuugu soo diray. Marka maadaama aad isguursan kartaan, ma ka aqbalaysaa codsigiisa ah inuu ku guursado? Aniga markii hadalkaasi ay igu tiri oo aana dareemay inaan qasrigan aan ku dhaxanibanahay, ayaan waxaan ku iri, waa yahay ee aaway wiilka. Kadibna waxaa albaabkii ka soo galay wiil qurux badan oo aad quruxdiisa la yaabayso, wuuna isalaamay, kadibna wuxuu ugu yiri, aniga ma doonayo inaan ku qasbo oo aan kugu qasbo jacayl, balse aniga jacayl ayaan kuu qabaa, waxaana doonayaa adiga oo raalli ah inaan ku guursado. Ee raalli ma ka tahay? Markaas ayaan waxaan ku iri, raalli ayaan ka ahay. Kadibna wuxuu igu yiri, intaanan isguursin ka hor waxaan doonayaa inaad hal ballan iga qaado, taas oo ah hal shey, wuxuuna yahay inaadan qof kale iga doorbidin ee ma iga ballanqaadaysaa? Markaas ayaan waxaan ku iri, haa. Kadibna waxaan noo soo galay wadaad iyo afar markaatay, isla meeshii ayuuna meherkii ka dhacay. Wiilkii muddo bil ayaan isqabnay, waxaan ku nooleen nolol aad u macaan, aadna u farxad badan. Maalintii dambe waxaa dhacday inaan ka codsaday inaan suuqa adeeg aan ka doonto, wuuna ii fasaxay. Kadib waxaan isa soo raacnay islaantii waayeelka ahayd, waxaana ii geysay dukaan uu leeyahay wiil dhalinyaro ah, kaasi oo haya alaabaha ugu fiican ee suuqa yaalla. Adeegii aan u baahnayn ayaan soo dalbaday. Inta uu ii adeegayayna islaantii waayeelka ahayd waxay ii ammaanaysay wiilka, oo waxaan ku iray, maxaad iigu ammaanaysaa wiilkan? Waadba ogtahay inaan xaas ahaye. Halkaa ha inoo joogto qaybta xigta ee sheekada ku saabsan Alfa Leyl Walleyl, Kun Habeen iyo Habeen. Qaybtan qaybteed xigta intaan ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.